xilli maanta ay ku beegan tahay 12 bisha Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuridii lixdanaad ee aasaaska ciidamada xoogga dalka ayaa la baajiyay munaasabada xuska maalintaasi sabab la xiriira cudurka faafa ee coronavirus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa hambalye la wadaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ka dhawaajiyay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab isla markaana ay ka saaraan deegaanada degmooyin ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha, saraakiil xigeenka dableyda iyo alifleyda xaasas koray caruurtooda hambalyo runtii waa maalin aad noogu weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ku weyn qaranka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna kule xusiis gaara waxaan leeyahay markaa hambalyo. Runtii sanad guuradan runtii muhiimiyad gaar ahay laheeday waxay ahayday sanad guuradii lixdanaad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka. Waxaan u galnay diyaar garow runtii si aan bandhigyadii caadiga ahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samayn jireen baan u samayno. Runtii waxaa loo socotaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku jiraan howlgallo qayb ka ah waajibaadka ay qaranku u hayaan. Howlgalladaas oo runtii guulo badan laga gaaray waqtiyadii ugu dambeeyay runtii, oo si habsami leh oo sidii loo qorsheeyay ku socda. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed, taas waxaa noo suurtageliyay shacabka Soomaaliyeed oo gacan ugu siiyo runtii hiil iyo hoobana la garab istaagay ee la siinayay xogaha cadowga iyo dhibaatada meelaha ay ku hayaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa asna ku biiriyay hambalyada u dirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Sanad walba maanta oo kale ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xusi jireen sanad guurada aasaaskooda, waxaana ka qayb gali jiray madaxda dowladda Soomaaliya. Maalintan oo kale waxay noogu aadan tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii dhidhibada loo aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aasaasay waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay General Daa'uud Cabdille Xirsi. Allah u naxariisto, xilligaasna waxaa abaanduule ka ahaa General Maxamed Siyaad Bare, oo asna sidoo kale Allah u naxariisto. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka la aasaasay kadib wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u fara badan ee runtii waqti dhow waqti gaaban ayuu wuxuu gaaray meel sare ayagoo tababarkooda iyo tayadooda iyo awooddooda runtii ahayd mid laga yaqaana geeska Afrika. Alxamdulillaah, dowlad aan ciidan haysanin waa dowlad tabar yar. Dowlad markaan ka hadleyno waa ciidan. Xaqiiqdii ciidan la'aantiisa dowlad ma jirto. Ciidankeena waxaan leenahay Allah ha guuleeyo. Waa maalin runtii taariikhdeenna ay meel dahab ay ugu taallo. Intaas kadib maanta oo kale waxay ahayd maalintii aan u dabaaldegaynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuridiisa oo weliba lixdan jirsatay. Laakiin marxaladaha jira oo runtii iyo talooyinkii aragtooyinka ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, soo jeedintiisa iyo marxaladaha dhibaatada cudurka safmareynta coronavirus dartiisa ayaa maanta waxaan go'aansanay inaan hambalyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la wadaagno anagu u marinayno warbaahinta. Sanadkii tagay xaqiiqdii ciidankeena sanadkan wuxuu ku soo aaday 12 Abriil 2020-ka wuxuu ku soo aaday asigoo tayadiisa iyo tiradiisa iyo tababarkiisaba ay aada u sarayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda ayaa ah ciidamo u diyaarsan sidii u difaaci lahaayeen dalka, sida ay sheegaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee loo qaban waayay xuska ciidanka xoogga dalka ayaa talisku waxay ku sheegeen amarkii lagu joojiyay isu imaatanka bulshada cabsi laga qabo faafida corona. Cabdiraxmaan Waabri, Somnius, Muqdisho.